هوية صوماليات او دنيراه او كنول مجالدة مقدشو ايه ده شي سده حنوق او متانا يدونا بلشيد صوماليات كعصتي كالما بين ادنمو ورياييقا اسماعيل باريسي او كوبو غضي اسبتالك يكو جرتو ايه ده سيايا وربحين تومر كان انو قد ياري اسبتالك اما او كيالا دقمد عبد عسيس ايه واحا لغود علي سده عرور او متانا لابو ويل ايه هالقبر شكري على الجمعالي او اه هوية ده شي سده دان عرور او متانا ayaa waxay ii sheegtay in hadda xaaladeeda caafimaad ay wanaagsaneen waxaa aan qeyd Soomaaliyeed isbitaalka umma ku dhaway yaay way ii fududay alxamdulillaah aabahoodna waa xanuunsanyahay isbitaalka halkeenay isna waa laga bixiyey waxbaa loo qabaa isbitaal aljasiiro jira ummadda waxna ma awoodna ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayna waxay ilaahay nagu soo waxaan uun sana waaga waa bararsan ilmaha uu qalay mise saacad uu si caadi ah u dhana hadda xanuunka soo islaam waxa uu sana islaam islaamku wax ilaahay noo soo qaaday dan yaraan abood la jiray abood sana waxaan uun sana bararsan waa gartay markaa ma qaruur aan leedahay 18 saddexdaas deeda la jirto meelo ma sha isbitaalka ay ku jirta hooyadan ayaa waxaa booqtay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir maama Jawaahir Baarqab waxay sheegtay gabadhaan daawadeeda inay bixin doonaan maamulka gobolka Banaadir anigana aan la wadaaga gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada waxaan rajaynayaa maamulka gobolka Banaadir in gabadhaan iyo caruurtan ilaahay ifka uu keenay dawadooda iyo wixii ku baxay qarasha in maamulka gobolka ay bixin doonaan annaguna aan la wareegayno annagoo og inay reerkan ay yihiin kuwa u baahan taa kulayn mar walbana aan ka warqabi doono ujeedadeydu waxay tahay mar walba inaan isku samafalno mar walba inaan ummadda Soomaaliyeed aan isxasuusino in aan u gargaarno kuwan Axmed Maxamed Maxamuud oo ah aabaha dhalay 3 caruur ayaa waxaa la sheegay in isaga laftiisa uu xanuun la jiifo isbitaal isla markaana uu waxba haysan اسماعيل ادن بريس سومالي كابل تي في مقالة مقدشو